شيخ مختار روح علي او منصور ايا لا شيغا انو سان لا كلمن دكتوركيسا عافيماد واي او سي ديرتا اسوغو وجهي عبسي دنكا امنيغا اه محمد ابراهيم بلال او كاميدا اقويانادا ديغانادا مامولكا كونفر غلبيد اسلا ماركانا خوبين فرفرانكا حزبغا امنيغا عدالات ايا او شيغا غوب جوغ اني هيلين خوك كوسابسان خطرتا امني اي وجهي مختار روح علي او منصور سو غارايا روتي ورر كثير بدن او ورر بدن او كوسابسان الحاله عافيماد danka kale maxamed ibraahim bilal ayaa ugu baaqay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka koonfur galbeed kuwooda wanaagsan inay ka qayb qaataan samata bixinta xaalada sheekh muhtar roba cali aw mansuur wallaahi annaga waxa weeyaan nimankan maxay ahayd dabaaq iyo wanaag ujeedin iyo garabsi inta waan kala daalnay oo waxaan muuqatalin markaasi adiga jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo deegaankaaga dadnimadaada waxaan aqoonsaday ayaa muuqatay inay nimankan dila soomaaliya ka dawaftigooda dabaali inay yihiin marka waxaan rabnaa in dalka koowaad loo ogolaado in la arko xaalada madaxweyne sheekh mukhtaar xaaladiisa la ogaado loona diro dad markaasi dadkaasi dinta loo fasaxo waxaan kaloo ku baaqaynaa in markaasi dadkan internationalka ah ama laaqeyntaxas ama bishaxas arrimahaasi maxaabiista iyo dadka abduurka loo haysta dabagalka ku sameeya inay arrintaasi ay maxay haystay inay eegaan waxaan kaloo ku baaqaynaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya inay si dhow ula socdaan xadgudubka laba sano iyo fara jirjiray ee ku dhacaya yani musharax madaxweyne sheekh mukhtaar ay kula kacayaan nimanka xilka waqtigooda dhabaaday ee farmaajihii fahad yaasiin oo dulmiga xoogka leh ay kula kacayaan inay aad ula socdaan waxaan kaloo u baaqayaa haddiiba dulab ku jirto si kastaba December sanadkii 2018 ayaa ciidamada